السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برشادة شرفت مدن كحرن جنة كمان مال سودوادة وحلقات اللي يسودوناد اتحنيهني هاند النقية هدي اتمر كي كواد جنة كان صوب وغنزو فضلا سبسكرايب كتابو لايك تنسار قمبرير كنا دارو سي اي مغالد عسبي كوسو قادان انقنا عديد هجلين نغو نغوتو امي كنا دارو شوان عويس كمي ذا عويس ذي فيل أدون وإساعدو ساقال كي تيك سانيسو أي ميد كمي ذا كبليه قولاها فليه عجل دي بحي سيد دميسي ورها دي ومغدوشة شدي وحا كسو بحي ساعب يساوحا بادن ناوحنا بغتي وعجل دي نو دا أي كوي كلا اسكمار كلها ليلين يغو أمو دي خطبات مدحويني يوحل النوعا واحد لي وروا هيرقلين تيها سها النوع دافا ساعب كي يساوحا كي ويرقوين waxana soo galay luuq iyo hees macaan oo dunida ku cusub dadkii golaha joogay ee u nagay kamidka ahaa isku mar ay aamuseen dhagahan raariyeen wacud gabadh daayir oo lagu laqanyoonayo tuduci hore ee heestu markay uu dhamaaday dhaxtaal waxa uu ahaa music si la yaab leh looga deeyaminayo quraarad kuusan oo la tirqaad ah ayuu nagay miis hortiisiyal ka tiigsaday wixii ku jiray oo shahbigay sax u ekaana bikeeriyar ayuu ku shubtay muuabin ee labada calaacalood oo dhiibsan ay bikeeriyar labada dhaban kaga qabtay oo sidii uu cajiimayo hore iyo gadaal ugu wareejiyay raadiyoga ayuu labada indhood si baan ugu hayaa sidii uu codka ka soo baxayo uu arkayo waa cod ugub ah oo laga dhadhansanayo hilow xanuun leh waxaad moodaa fariin cabasho oo ka imanaysa tuni aad u fog heestu markii ay dhammaatay muusigiina go'ay ayay qayladii jibaysneyd ee dadweynuhu mar kale cirka isku shareer markaas ayuu nagayay bikeerigii sidii uu liqaayo af kale waxaan ku daboolay oo wixii ku jiray hal mar oo keliya isku shubay dabeed isaga oo faaruq ah ayuu miiskii kunta ugu dhuftay kuwa kale heesta ayaa dareenkooda kicisay gabadha qaadisa heestana waxay u sharaxeen inay tartanka caawa ku guuleysanayso laakiin isaga fikirkiisu kaas mu ahayn codka heesaya ayuu gartay waa gabadhiisii 16 jirka ahayd ee uu dhalay ee idil shalay galab ay aabaheed guriga ugu timi si ay ugu wargeliso tartanka ay ka qayb gelayso ee caawa ka dhacaya golaha murtida iyo madadaalada waxayse u timid isaga iyo asxaabtiisi oo inta ay isku sarqaameen istiilaya iyadoo ooyeysa ayana dib u carartay farxadkii gurigoodii way dhaaftay oo waxa ay u gashay leela iyo deeqa labadooda ayaa habeenka tiyaatarka u raacay oo kumanyaalkii qof ee soo daawanayay ay u heesaysay wehel uga noqday dadkii fiil adduun mar kale ayay caweyskoodii xiisaha lahaa sii wateen laakiin nagaya waxaa ku furantay duni kale duni aan ku cusbayn haddana ku cusub ma ilmihii yaraaba qofkan caawa raadiyo ka heesaya koorma ayay intaas leekaatay waqtigu dheereeya majin baa eryanaya talow idil yaa fikradan ku dhaliyey yaa heesta u dhiibay kiriil meey orodkii reerku meey wuxuu dunida ku ogyahay ninkaas taariikhda ma yaqaan talow dimlooyin ma yaqaana ilmo goodi warma ka haya nagaya arrin uu dhowaanahan ku fikeri jiray laakiin haleel waa badnaa kaga gudbanaa ayaa caawa isu ballaqday meel uu joogo iyo xaalad uu ku jiro waa wax kale ha ilaawe balse muu ilaawe nimankii ay dhagatu ka dhaxaysay ee ilmo goodib wuxuu ogyahay kii ugu weynaa oo ah calidheere oo waa hore xaruunnimo xamar ku soo galay isaga oo ganacsada ah inuu xaasi caruur ku leeyahay degmada kaaraan laba isaga ka yaryar oo walaalihii ahina ay halka ku weheliyaan labada yaryar nagaya waxaa ugu dambeysay iyagoo caruur ah dadkana kama aqoonin haddii ay ka soo horbaxaan sidaas darteed mar hore ayuu dadaal u galay inuu wajiyadooda si qarsoodi ah ku barto si uu isaga ilaaliyo taasina way suurtagashay sida uu ula socday si lamid ah ayay iyaguna ula socdaan isaga iyo wiilkiisu bayna xamar joogaan ha ahaatee ismaarkaan siduu magaalada usoo degay mar keliya ayuu caldheere arkay oo uu ka gabay sababta ugu weyn ee ay isu arki waayeen waa noloshooda iyo dhaqankooda oo aada u kala duwan meelaha uu badanaa nagaya tago ama maro waqtigana inta badan ku qaato ilmo goodi maba oga inay jiraan wuusan malaynayaa haddii ay raadinayaan muddada in aanay fursad u waayeen sidaasoo ay tahay weligii ismuu dhigan ee intii uu digtoonaan karayay wuu digtoonaa laakiin caawa baqdinta uu naftiisa uga qabo waxaa ka weyn ka uu kaliil oo gaashaan qaad noqday uu uga qabo horeba taa wuu ugu fikray caawa ayayse kusii xoogeysatay habeenkii ay idil tartanka hirgelinta heesaha ku adkaatay galabtii xigtay kooxdii ay wada fadhiyeen inta uu ka fasax qaatay ayuu isaga oo baabuur wata guriga ay caruurta iyo amran deganaayeen afka saaray gurigu aad ayuu uga duwan yahay markii ay reer roobla ku noolaayeen waxaa dad buuqaya ee gala baxaya waxaa uunsi cadar iyo sigaar kala duwan kasoo kamkamaya derbiyada sidii ay habarjin iyo booraano qabta u cuskanaysay wax dufan madoobeeye la malayn karo guri waxaa iska fool xumaado laakiin reer rooble laga reysay weli waxaa loo arkaa inay ahaayeen qoys tirisnimo xun oo dhaqan xun odaygii afka taagi jiray iyo duqdiisii buurnayd ee sida laba gaal gacmahays qabsan jiray iyo gabadhoodii aan weligeed bir xalaalisa gudaheeda la taabsiin iyo geeljirkii yaraa ee ay sidooda ka dhigeen midkoodna looma darsan sidii ay amran usoo degtay gurigu waa goob khayr leh iyo xarun xaawaleedu ku kulanto waxaa cudur ay dhakhaatiirtu cilinkiisa saari waayaan ee lagaga dawoobay waxaa manfac iyo madadaalo wada jir ah laga helay iyo waxa waagii baryaba miskiin hortaagan ee aan cunto ka waayin lama tirin karo
نگهیه مرد دی ای باقشه دی سرهر خویر تهی من تسه او یمید او چهلا این و فرشته و عبر لچهو مرکی سه و ارکه هبره هم میر ول بد دادسن و کدی قداد و حنکه بغی اینو قار کرو چوک شده او چیرو تاس او گید انتی او لنیره او مگاره او قادر های دیا گرو باین اسه او امرن ایو درده لتاگنا امر اینکستو آنی مان تاهین قلنچدی هیر دمروین و ایرادات کی وقتی کور کده کم مقدان مثلا مرک ای دفن کی یقیقه کو قبیستو ا در بلی له ای گشتو ایگمدو وی کور راگیسا و چگی بشا چا ا گور وبدی کی خفیف کا احسار نانچری ولی واتبتی اندی هی گلگلاسنا ا لمود چری انی هنگرونین ولی واتبتی و خوگا شلیس اهمویه حال کید و عادا نگیو ای کدا وینتهای انی کیرتهای ایاب لمودا چمبا او خوگ شگتے نا کلا کوم دورسدین امر موي افرتي كلا انت اي بابوركي اسكو غرين اي جيتك عبين لابد قبلوت ايا قدال فرديا انت انا هوستا وحكا حمان اي او كاقسلا اي نيجي اي كليل ايه سيدي لابستانم اي ايه او شبع حق هوريس لنا قطما هلا مسنتهين ايدل ايا لابدي نموي ديسي ايه اي اوبح ايا انا قصر كوالا لفتي نيجي ديب اي اسو يرشلا اي وحنو كوري مالاها واحد ربتا انا سيدا در هادي مقدشا كقيل يده آب ميادن قوشي حالي هورتي ايقو همبليانين همبلياها وح آدن أبي إسر دقن يدل شغل هين أياد قشي مركزة دولي بقى أنيق همبليا قفل يساميها آب هدايا إسر يدقن أولي عد دولي وحبك همجلين إيانا وح دبكو غاركين ما مغليسا لكن فكم حا حماني كتشرا أبع حمانو دم كتشرتا إي أنشا حمادا ديوها وقوزن غن سوي مغل ميسيد ما لد بيانا وحا كوارك هلقا وح وكبل عبي هذا الليل هو أنا يتلا وح ونقوع عليه إنا نور هير كودو فن إيه فناني مردقن أولا هين إي أي كفوغاتو يدو تشوغ مي علين intii dabo oran xaqiiq sababay eegin ee daaqada ay wajiga ku haysay oo duni kale ay ka daawaneysay waxa ay u ekeen qof riyoonaaye dhigayda waxa ka sii baxayay sawxanka iyo sacabkii xalay qalbigeedana waxa ka sii daarna farxadii ay taasi ku abuurtay ubax mooyi qof qoyska oo guusha ku amaanay ma jiro amar way caanaanatay kaliya wuxuu ugu dhaartay hadii uu dib ugu arko in uu gowrici doono odaygina waa kan sidan u hadlaaya yaa qaldan mahadiga mise iyaga ayay isweydiinaysay ma bulshada sacabka kulul guusha kugu siisay mise qoyskan janjaanka fanka aad jeclaatay maxaa dhaama oo iyagu hayaan majiga iyo jaanka ay amran habeen iyo dharaad u adeegaysa ayaa dhaama mise sakhrada iyo tumashada siloon ee nageeye mise shakhsiyadda isku duuban iyo dookhlaanta kaliil ee aanu xitaa qeyrkii kubadda la ciyaari karin alla adduun kale war la aabay tiri maxay ka og yihiin riyadada ah inaad sida maryan musal u caan baxdid maxay ka yaqaanaan gacaliyahaaga farxaan ee ay dhungashadiisa keli ahi dunida oo dhan kaaga qaalisan tahay maxay ka og yihiin jacaylka wadnahaaga degelistay ee ka buuxa waxaasoo dhan waxba kama oga ee qiiqa iyo qaadka haskaga dhex jiraan nigeeye maalinta caruurta waxa uu geeyey dukaamo xamar weyn ku yaal oo aanay markaa hore u tegin si aad ah ayuuna u soo aratiray taasoo ahayd arrin uu ku liitay waxa kale oo casho aad u wanaagsan ka siiyey baar qurux badan oo aanay weligood meel la mid ah hore u gelin fiidkii markii ay soo noqdeen hablihii inta uu guriga dhigay ayuu kariil baabuurka ku qaatay oo magaalada kula noqday makhaayad yar oo aan laga aqoon ayay kuraas dibadda taal meel dhagaha dadka ka yar fog fadhiisteen oo shaahna ka dalbadeen kariil waxa uu noqday caata dheer wuxuuna dhigtaa sanadkii dugsiga sare u dambeysay waa nin urursan oo haddii dadiisa loo eego aad u qaladaad yar dhar xidhashada iyo nadaafadda guud waxa ka muuqda xilkasnimo iyo dhiibsanaan wanaagsan hadal yaridii uu la yaraa ayuu la weynaaday waanay adag tahay inuu cid wax weydiiyo haddii isaga wax la weydiiyena jawaab waafi ah ma bixiyo waxaasoo dhammise waa dabiiciga guud ee shaqsiyadiisa dhabta ah weli wax badan lagama saadaalin karo nin yari waa nin ban soo ordaaya isaga qudhiisu noloshu waxay u tahay wax ban soo ordaaya kolega ay soo sidana farxad iyo fajiciso waxa ku jira aan la garan karin nagayay dambi ayuu ku dareemaa aabinimada kaliil ee uu dayacay laakiin waxa uu ku laafayoobaadaa marka uu isagu caruurnimadiisii dib u jalleeco in aan kaliil habeen keliya gaajo ku seexan dunidana lagu ciyelin halka uu isagu gaajo iyo silix ku soo koray ayuu ku fekeraa aad isuma arkaan arrinta ilmo goodi ayaa si ah sababta kulankan caawaa imantii shaaha u keentay markii ay ka tagtay ayuu inankii ku yidhi damar weyn ayaan ku dhashay oo ku kacaamay maxaa markaa uga imay kula tahay xurbaata hebi ku yidhi laakiin waxa xorriyadda loo sameeyaa sabab ay leedahay soo maaha kaliil muu hadlin nagayay ayaa dabadeed raaciyey habeenkii aan dhashay ayay aabbahay dileen kadibna waxay ku heshiiyeen inay dhiiggeega ay duudsiyaan haddii aan yeeli waayena soo dhacsiga aanadeeda cidna garowshiya kagamaan helin waayo cidda ku duudsiisay ee aad garowshiyaha ka weyday ayuu weydiiyey ummad dhan ummadoo dhan shisheeyii sokeeyaba waxaa igu maqaalaha magti aabbaha in la bixiyey arrintana laga heshiiyey adiguna aad dhaaratay ayuu kaliil yidhi isagoo indhaha aabbihii ee nalku makhaayaddu hayo toos u eegayaa hadalkaasi nagayay kamuu farxin uu malaynaya inuu kaliil warkaa cid kale ka maqlay dad badan oo is-xigeen ayaa intaa damarooyin ka yimaada guriga amran ee uu goor walba raashinka ruuxaanta loo kariya ka bisil yahayna waa bartilmaameed ay dadkaas gaajaysani soo wada beegsadaan laakiin ismuu lahayn war sidaa u tafatiran ayuu helayaa waxa uu caawa kaliil kula hadlayaa waa dhaliishii weligii loo soo jeedin jiray ee uu ku daalay garowshiyaha uu curadkiisa ka waayey waayo cidda uu ka sugayaa kaliil arrinta isagu ilaa yaraantii xan ayuu ku maqli jiray laba sano hortood ayuu si oday reer damaweyn ah oo xamar soo booqday sidii ay wax ahaayeen oo dhan uga sheekeeyey
intii maalinta ka dambeysay dabeecadda labadiisa waalid indho dheer ayuu u lahaa, wuuna ka xuma inay arrin sidaas u weyn ay ka qariyeen. Sidaasoo ay tahay, haddana isma dareensiiyo taariikhda aabbihii inay isaga wax badan iga ka khuseeyaan. Noloshiisa kuma xiriirin karo dhacdooyin iyo xilli sidaas uga fog. Nigay isagoo fikirka yarka fahmay, kana xanaaqay, ayuusan haddana doonayn inuu u muujiyo. Caawa, inay si cad u wada hadlaan ayaa muhiimaddu ay ahayd. Fikradaadu ha ku dambayso, waxaase muuqata arrinta inaad ka dhegsan tahay, ayuu yidhi Nigay. Bartiri meel muuyo joogo warna iskuma seegana, ayuu kiriiriyey. Ciddii doonta ha heshiiso, magtii la doonana ha la kala qaato, ee aniga oo keliya ayay ikhuseysay, ayuu yidhi Nigay. Miyaad ku qasbanayd inaad dhaalatid? Ayuu Khalil aabihii weydiiyey isagoo xiganaya faallo uu odaygii u waramay ka maqlay oo ah Nigay inuu Ilaahay Aadame labadaba ku wacad furay. Ha, waan ku qasbanaa, adigana waxaa kula gudbo inaad garatid cidda maanta ciil qabta inaanay adiga ahayn ee ay tahay iyaga, waayo ciil qab waynan gumeed. Waxaan kaaga digayaa nimankaasi inaanay weligood sabrayn. Sidaas darteed aad meel kastoo idin kulansiin karta aad ka fogaatid. Nimanka aad sheegaysaa inay halkan inala joogaan sooma ogin? Waxaa weydiiyey Khalil. Ha, waan ogahay, buu yidhi. Marka haddii ay doonaan way ina heli karaan soomaaha? Wax walba waqti ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in aniga ay u dhici waayeen, waayo way ogyihiin inaan hubaysanahay, adiguna imika ka hor inan yar ayaad ahay. Si ay tahayba waxay sameyn waayeen inama khusayso, ee waxay samayn karaan ayaana khuseeya. Wuxuu ku tala jiray inuu yarka u warramo una digo. Wuxuuse imika hor fadhiyaa nin weyn oo isaga qaladaad ku eedeynaya. Malaha waa kala maqnaanta badan, ee haddii aad koritaankiisa joogto ula socon lahayd, waad aqbali lahayd ninka sidan kuu dhaliilaya inuu yahay dhallaankii shalay. Khalil digniinta habeenka waxba kumuu qaadan, waxbana kamuu soo qaadin. Markaa ka hor iyo kadib toona baqdinta ilmo goodir kumuu seexan, kumuu soo toosin. Isagoo og aanad aabihii inay tiisa tahay, ayaani haddana marnaba naftiisu ku qancin in sababta loo malgi doono. Kulankaas isagii aabihii laba bilood muddo aan ka badnayn markii laga joogay ayuu Khalil goor caweys ah gurigooda kaas balbalaar ku yaal u soo lugay. Wuxuu ka soo baxay Shaneema Hodan, wuxuuna soo dhex maray suuqa Siigaale oo laga kala caraabay oo malaha ah suuqa dunida ugu foosha xun ugana nadaafada daran. Waa cooshado mugdi ah oo jawaano duugoobay, jiingado daxalaystay iyo qoryo gaboobay ka dhisan. Waxaa daadsan qudaartii iyo waxyaalihii kale ee maanta halkaa lagu kala iibsaday oo aan la xaaqin. Ur kala duwan oo xoog leh ayaa cooshadaha cidlada ah ka soo baxaya, waxaana marba dhan isu baacsanaya ay bisado, jiirar iyo baranbaro. Wuu tallaaba dheeray si uu meesha falxumadeeda dhaqso u dhaafo. Markii uu suuqa kasii baxayay, wuxuu arkay laba qof oo si miigan u soo daba socda. Dhiilays ma u gelin ee socodkii ayuu sii watay. Waxay kadib intii aan weli xaafadaha ilayska leh gaarin, ayay labadiini soo gaarin. Iyagoo aad ugu dhow ay dhinacyada ka kala mareen, midkood ayaana ku tiraabay, "Khalil, waa kuma?" ayuu u celiyey oo tallaabada yar dhimay. Halkii uu jawaab ka sugayay, ayuu kii dhanka kale ka maray turay xiiraysa caloosha ka mariyey. Isaga oo dooxan ayuu hubkii iyo ninkii ku dhuftay degdeg isugu duubay, laakiin kii kale ayaa turay kale degdeg kelyaha ugaga daran dooriyey, ilaa isagoo calan dhiig la u eeg meydnimo dhulka ula dhacay. Waxay ahaayeen ilmo goodir, labadii caladheere ka yaryaraa. Miskiinkan aan waxba galabsan waa taa god loo qoday ee ii lagu gufeeyey, ciidna lagu daboolay. Maryihiisii dhiigga lahaana waa taa god kale lagu aasay. Waxaa ka soo haray oo keliya timihii meydkiisa laga xiiray, iyagiina markii ay idil damacday inay aasto waa taas dabayshu ka kala filiqday. Khalil nolosha miyuu ka hadhay mise iyada ayaa ka hadhay? Miyay kala leexdeen mise way kala ambadeen? Xaqiiqadiisa yarima waxa ay qayb ka tahay xaqiiqo weyn mise waxay u taagan tahay iskeed? Horta xaqiiqo yar iyo mid weyn ma kala jiraan. Xabad caleena oo geed ku taala xidhiir miyay la leedahay caleemaha kale? Marka ay goodo geedku ma tabaa? Iyaduse geedka ma tawdaa? Miyay ka raysataa mise way u darsataa? Mise way u macno beeshaa oo way luntaa? Hore macno horta ma u lahayd? Haddii aad indhabeeshid, arag la'aantu miyay tahay inuu dunidu mugdi noqotay? Haddiise aad dhegabeeshid, aamusku miyuu yahay inaysan qadhu go'day? Dhagoole unkud ma yaqaan, indhoole sahilaac. Labadaas xaaladood ee ay mid waliba ka kale xaqiiqadiisa ka baxsan tahay, ka indhaha iyo dhegaha qaba soo xaqiiqadiisa kuma wada jiraan. Sidaas showgarashadu ku noqon mayso hirar kala shisheeya oo marba hirka muuqda yahay waxa sugan. Wixii kale dhimanina male iyo humaaga yihiin. Ma jirtaa xaqiiqo ka baxsan aragga, maqalka, dhadhanka, urinta iyo taabashadu, riyada, malaawaalka, farshaxanka iyo afshaxanka tusaale ahaan. Xaqiiqada ma kulid baa mise waa hirarkeeda fogfog ee dirqiga ku muuqda? Nigay wax badan ayuu qof dhintay arkay, qaar badan ayuu gacantiisa ku dilay. Waase markii labaad ee uu aaska qayb galo, markii hore waxay ahayd ayadii dahabo, maanta ayuu dareemay xanuunka ay leedahay qof dhan oo soo taagan inay dadkiisu waayaan. Waa ininkiisa keliya ahaa ninka ciidda hoos maray. Rag ilmo goodir ugu horreeyaana way isu dhaarsan yihiin. Wuxuu xasuustay mahmaadii reer miyiga ahayd, haddii uu Ilaahay wiilku siin waayo cadowgaaga ayuu kaaga heliyey, haddii aad adigu dhali weydana cadowgaaga ayaad siga helisay, haddii aad madi dhashana cadowgiisa ayaad uga helisay. Amran iyo hablihii oo baroori ka dhammaad meel dhinaca ayay dumar kale ku hayaan, laakiin Nigaye Khalil ayuu buddhigayaa. Markii ciidda lagu rogay ayuu wadaa kitaab yar oo duug kilkisha kala soo baxay, dadkiina weydiiyey magaca ninka la xabaalay iyo kahooyadii. Markii loo sheegayna sidii qof nool ayuu kula taliyey, "Khalil Amranow, waxaa kuu imanaya laba malag. Waxay ku weydiinayaan Ilaahaaga, diintaada iyo ergegii lagu soo diray. Waxaad u sheegtaa Ilaahaygu waa Alle,
دينته هو إسلام رسولك الله إيه صدرنا ومحمد صلى الله عليه وسلم نجيه وقرنا أي أفكاس إنه يهي أف دينه وآن وحبدا كاقون وصلى يعوي ويادك وآد مودد إنه غفر تاقن وحشيغيو فنتي كريلما مغليا وحلو شيغيو وحر لحظ ليا رقدا قبو إيقودك دحتا الله مثل نفتي وآن موغن وحاكولو نجيه لسي يعوي سببت إنه كيس اللوغو مقعابي إنه أمرا مركي آسك لقدر لي أيو ست هاديري كشافي أكولي أفن أبيه لما هو يديسه والله با تبدأ نجاي وحو حسوس تمارين تي أمرا إذا أكل لحم بارسن ولا تمين جيرد واحد تنسى واحد من دل ما أرق أمرا قرك تعالى أي قبتا ورد كأي ودي أكل يا معها يصير أي كوي دي أي على بجيريات كوا واحد قبتا لما شديس إن يدو سبب بحدا واحد واتاس يدو أقيلنا سد عرض جوريا كهور عريسة إلا بعد قعمد مرنو غلا دعيسة مرنا مدحها مرنا بوديها قلوا مهدي أدمي وكوا كسر حامي وحبس أو مقام كران برامبر أمرجدو أهل عبورتي أي قامة تؤه ويهبين يمارن أفكوا هيسة واحد كوع لينسي تنب كندرو هاي أنا جا كدلي أنا جا كودو حي أبلي دي دريد تاب كأني جا هاي دقد كورا دعي تكانو كافق أنا جا أدبت كوجو حري تعر قوشن أنا جا هاي دوك هاجر دقي تاسو حي كودا إدنا مي فهن سنين سير بورها كعلوس بدنا كبا حد وين اي ولي قد علوش كوسي دي و اي ما قانيت اي كريل كوري جيسو ما ننت او دوكسي قد مايو اي او نقضنين علوسك انتا لاي قادي كرا اي لسويسي لكن وحا هيد ميل الله وحكوضو انتا نفتي دي هيفيسا ان لك اي نغي هيفيسا انتا ان لك اي معانقا قنمدا اي هبسالة انتا المقودين هيفيسا ان لك اي او دي انكارتي قبي اي هرد ملوين هيفيسا ان لك اي قدر كلفتر كيسا اي هيفيسا نغي مركي بوو اوغادي المغود الهبين كي اي دلك جيستين اني مغالده كبخين تاسو اهي تلاوده كلي اي اوو اني قاديان تبدو تدبات دن ايو كلي اها او خمر اي سيجار اسكو ددلاي اني عيد اسو غشن او ديدي مر هدي انو ماتا غانتيس كو ارسن كرين دعوه دلون كا قطر دهر وان غونتيد عيدنا كا غيونينين انو دبورك كرغو و خو كا دوربدي انو ايلما غودر وقتي لا سوغو سداس ايانا دلكي كليل اد لو قبطو اسكا دايي حتى ان عيد لو دعوينين سادة تدوبات كدب نجاية وشيدي سي كوح رقية دمر بالله في الأدون سيها بسميلة ولا باشالة عيا أي أمرا وأنقولي قد هركاس كسوا بغاني سي كيدي ساوغوتيم رحمي ري وقالبابك كفرتي أي إنو أسوا بها أفرتي يدون جيد بيت كويا لهوس كيسة أي كسوكتي إساقو في رقاوان عنكنا قادو قبوحو وبريد كقبان أيو أي أسوا بحاي انتي وكسوا سعودي وحي كفكرتي إنا يهين لبدا قف الدوني دو أعيان كدران بري أيان دمروين أسعود عليا إهبلها كسي ورهاي أي كتل وما حد يقولون إن كاتشرا نمكي ويل كي قشعي أيام رات سنية وما حد كقبل كرتها مية دجال تيسا دجال يدود مدين غطوة وين أنت قا أمرني أرنت هيجاد بقيننا أنا جيدا بقي سنة جيبة كتري وحيرتها إن الجحو قرتي أن سيد دوا وين هو ده حد الحين هي ويا مستي سيد وحوش شيء لهيد وصاد ياسته أريد كل هالهيدنا وصاح ولته لكن هذا البو كسو بحواي إن قف قلب عليك تهي أي ولي جيسو هيسته لكن ما تم قلب عتك وهن أي كوريكتي إلين يدي دسكمرن أيانا وتشيري قوي أرد أيانا جنشلات كذا بحدا نجاي وحكر عليه ياب يفتشيزه وعنا عاد سوي دي وحيدوني سئنا كلا هذا شو أي أول ويدي سيد دوا وينه تلوم حتى كودي أول دام سيد عيا كان ويه هالشين إنك استوى أمر نفكر لياب لكل دي هذا نقرب تاس كمود دب تيجين حالته مش شو أنا قوري كرنا يكشري سيستبتد وحكوت الشري إنه هوشي سيسكسي وقته أو بري قوري جدا كذا وردانه ما نتيجة حكتي قادر دتاد أيه هدي عاد يقول رأي كودي دهرما أيه ساقع سدح ذي قلبنا أيه هيد مركي وقوري جدا يمين لكن أمر ما يشوفن أساقع أيه بابور كي أهر ريكود عاد مركي قبلها حالك هو كور يستي كمية كردي وحنا هين إن إني مركي كليل دلي دمروين كدانتي intii aan amran xamar ku soo noqon nigeey wuxuu ogaaday in damarweyn ka dhacday garjirib ciraahi kartaasi waxay dhaxmartay ma goodir oo dhinaca iyo amran iyo haaji haybe oo isku dhinaca waxana gawaanta dhaxta alle naftii midiyaha lagu gooyay ee kariil kuni gunaanad haajidaasi waxa ay noqotay sidan kariil mu ahayn in nigeey wuxuu aha in haaji haybe golaha ilirto is qabtay ayayna amran iyo haajigu taas la qirteen sidaas ayay ahayd 18 sano ka hor markii ay amran uurka kaliil isku ogaatay haajiga kala may gaban in uu sheegto xaqiiqada uu isagu tababteeda lahaa isaguna waxa uu tala waayay uga dhigay amranay dantaada ma yihi adiguna dantaada ma tihi ayna wada astur lacagtaas nool iyo nolol ka sii dhigo oo nagaye meel uu jiraba kaga dabartay amran way yeeli kari lahayd inay haaji haybe farqa ku dhigto laakiin sidoo isaguba sheegay iyada oo sidoo jirka yar dantaadu 60 jir kuma jirto sababtaas ayay talidiisa u qaadatay oo nagaye u soo raasatay dharaasi ay bay dhaba ugu timid wixii ilin ka dhacaysay dhab kama ahayn waxayse ku heshay naxariista nagaye kaas oo aan markiisa horeba naxariis badnayn agaas in ku soo koobina xaqadinan maanta xaqadan xaqada lama idin tan ku kulmi doono waxa kaga tagaya